بسم الله الرحمن الرحيم ولي وحن كجرنا chapter كي صدحات immunity كاها chapter immunity microorganism مثلا humanist كا عشر كيسي أفراد أو نقن دونا chapter كان عشر كيو قدن بي وحن كل يقام دونا وحل ويقى أنا antibodies كا antibodies كا مركان ديجان ناي محالة دا chapter is cell biology كا مركان صور ديجان ناي protein كا مركان ديجان ناي نوعية البروتين كا حكم ده ها antibodies كا وبروتين بوها antibody هو globular proteins وينجي يقيمين لي بروتين كشابتر كلا بعض السلف يقولوا شيء globular هي fibrous هو globular protein أما هو بروتين كي سميني قاب ككبدو كله أبيا كميل بيه مركا هو النقطة antibody هو globular protein سدوا كلا نوع سمية group protein أو لو يقنا immunity globulin وحصل هي antibodies كا antibodies هو دفاعي شركة antibodies كمركا structure كود الله إيه جايو antibodies كستعمله هو كوبين four polypeptide chains هو كوبين four polypeptide haddoo afar polypeptide ka kooban yahay waxaan garanaynaa inuu yahay quaternary structure ki protein ka sameeynaayo afarta uu ka kooban yahay two long laba way dhaadheer yihiin ama labada dhaadheer waxa loo yaqaan hyphy chains and two short afarta polypeptide labana way gaagaabay waxa loo yaqaan light chains marka uu ka kooban yahay afar polypeptide laba dhaadheer oo loo yaqaan hyphy chains iyo laba gaagaaban oo loo yaqaan light chains sidoo kale waxa isku haya disulfide bridges hold the chains together labada chain waxa isku haya disulfide bridge oo salaan sida markay noqoto wuxuu ka kooban yahay laba dhaadheer oo hyphy chains ki iyo laba gaagaaban oo light chains ki ka isku haya waxa loo yaqaan disulfide bridges ama laba sulfur weeye antibody wal ka sababo wuxuu ka kooban yahay two identical antigen binding sites wuxuu leeyahay laba yaro meelood oo ku dhiga maxaa la dhaadaa laba yaro meelood oo antigen ki ku dhigaya two antigen binding sites ayuu leeyahay antibody gi markay antigen ki bay ku dhigayaan labadan meelo mid walba labadaas uu leeyahay kuwaas oo light chain kuna yeelanayo hyphy chain kuna yeelanayo amino acids uu sidii isku xigigaano waa kuwa sameeyay three dimensional shape ka waxa kale uu leeyahay antibody walba faariye barriga waxa weeyaan antibodies waxyaabaha kale oo dhan way iska gowda mid way ka sameeyeen qaybta kaliya ku kala duwayn baa waxa la yiraahdaa variable region which is different on each type of antibody molecule produced antibody kasto la sameeyaba qaybtu ku kala duwan yahay waxa loo yaqaan variable region waxa kale oo jira qayb loo yaqaan hinge region kana antibody waxay siisaa flexibility for the anti waxay siisaa inuu kala baxbaxo antibody markuu ku dhigay antigen ka hadii uu yahay shay fixed oo meel uu yaalo de isma qaad qaadi karayo laakiin uu kala baxbaxo qaybtaasina sana waxa loo yaqaan hinge region sidoo kale waxa jira antibodies ka qaar gaar loo yaqaan antitoxins bacteriyooyinka qaar ko toxin bay soo daayaan ama sun antibodies ka laga hortaga waxa la yiraahdaa antitoxin kuwaas oo xidhaya toxins released by bacteria antibody kan antitoxin ka loo yaqaan wuxuu xidhaya oo daboolaya bacteriyada sunti ay soo deysay waxaana ka mid ah tusaalan bacteriyada keenta diphtheria oo wixii aan soo dhiganay ee gowracada loo yaqaan iyo tetanuska waxa dhanaan ka sheekeynay waa inta sawirka halka ay noo yaali waa antibody wuxuu ka kooban yahay laba dhaadheer oo loo yaqaan long chains ama hyphy chains iyo laba gaagaaban oo loo yaqaan light chains ama short chains waxa kale oo jira qaybaan isbedelna u leeyahay antibody constant region hyphy chain kuna constant region ka u yeelanaya light chain kuna u yeelanaya waxa kale oo leeyahay variable region oo qayb ay ku kala duwan yihiin waxa kale oo jira hyphy chain kan weeyaan kuwan gaagaaban oo light chain iski waxa jira disulfide bridges waa waxyaabaha yar ee madmadow ee laba kasta isku haya waa bond ku isku haya la yiraahdo disulfide bridge waxa kale oo jira antigen binding sites meelaha antigen ku dhigay waa meelaha mid walba waxay leedahay meel yar oo soo foocda laba yar oo meelood oo soo foocda kana wuxuu leeyahay laba yar oo meelood oo soo foocda waxa la yiraahdaa antigen binding sites waa meelaha ku dhigay way shan nooc baa jira antibodies ka nooca koowaad waxa loo yaqaan IgG IgG dan way naga hore u soo aragnay IgG dan waxa loo soo gaabin doonaa mar walba way nagu soo noqonaysaa immunoglobulin oo protein ka antibodies ay soo saarayaan halka laga helo kan inta ugu badan waxa laga helaa circulation blood dhiiggan wareegaya waxa kale oo laga helaa tissue-ga sidoo kale IgG-ga antibodies ka nooca loo yaqaan kan cross placenta waa ka kaliya ka gudbi kara madheerta hooyada wuxuuna keenaa xanuun loo yaqaan HDN way nagii ku soo dhiganay markaan dhiganay rhesus factor-ka hemolytic disease for the newborn tusaale way nagii dhiganay de aabu adu yahay Rh positive hooyaduna ay tahay Rh negative waxaan waxay ahaayeen antigenes ka ku soo dhiganay genetics-ka tusaale aan ilmi yar hadduu Rh negative noqdo Rh negative ka antigenes kan hooyada madheerteedii bay ka gudbeen ilmihi yar maxaa la dhaadaa sidaas ku baabaayay shaqooyinka uu qabto noocan koowaad waa maxay wuxuu kor u qaadaa macrophages-ka sidoo kale wuxuu noqdaa antitoxins
wuxuu sababaa agglutination. Agglutination waxaa la yidhahdaa laba dhiig oo kala duwan inay isku dhegaan. Tusaale ahaan, ninka dhiiggay waa duu A uu yahay, dhiig laygama shubi karo qof kaloo B ya, waayo labadii antigen baa kala duwan. Anna antigenkayga waxaa laga yaabaa waa A, isagana antigenkiisu waa B. Agglutination waxaa la yidhahdaa labadii dhiig inay kala duwan ay isku dhegaan. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa IgM, largest antibody, waa ka ugu weyn shanta nooc ee antibodieska. Waxaa laga helaa dhiigga wareegga dhiigga, waxaa laga helaa fluidiska ku jira tissueska, county cross placenta. Kii hore IgG ka kaliya ma dheerta ka gudbo ahaa, kani kama gudbo. Sidii kii hore wuxuu sababaa labada dhiig inay isku dhegaan. Waxaa kaloo kani keena proteinada complementary proteiniska iyo cambium cells inay cellsku ay isqabsadaan. Kan waxaa la yidhaahdaa IgA, kani waxa weeye ka ugu muhiimsan antibodies oo dhan. Waxaa laga helaa waxyaabaha la soo daayay secretioniska, waxaa laga helaa qandhuufta, lilmada, secretioniska bronchialiska ay soo daayaan, duufka, small intestine waxyaabaha uu soo daayo, prostate and vaginal. Waxaa kaloo laga helaa prostate glandkan meelku ay leeyihiin iyo vaginal fluidiska. Waxaa kaloo laga helaa nasal fluid, fluidka yaree biyaha yaree qoyan ee sankeena ku jira. Waxaa kaloo laga helaa colostrum and breast milk. Colostrum waa dambarka hooyadu markay sidaa u musho caanaha huruuda ee antibodieska ay ku badan yihiin, iyo breast milk caanaha naaska hooyada. Kan shaqadiisu waxa weeye wuxuu ka hortagaa pathogens from attaching to epithelial cells, inay pathogens ay ku dhigaan epithelial cells ku laayin karaan inta neefta ay maraysa meelaha dheefshiidka. Waxa kale oo joojiya bakteeriyadu inay ku dhegto selka. Waxa kale oo ka sameeya in wuxuu ka ilaaliyaa maxaa la yiraahdaa bakteeriyadu inay colony sameeyso oo isku soo warato. Kaafraad waxaa la yiraahdaa IgD, inta badan waxaa laga helaa surface of Fehrchin B cells, B cells nooca loo yaqaan Fehrchin B cells. Waxa kale oo shaqadiisu ay tahay kan wuxuu bildhaan noqdaa B cells to be activated. Markasta antibodieska IgD la soo daayo wuxuu activate gareeyaa inay B cells ay maataan. Ka dambeeyo waxaa la yiraahdaa IgE, waxaa laga helaa tissueska. Inta badan qaybta hyphogen ka isagu leeyahay waxay soo daysaa histamine oo chemicalka ku soo dhiganay inflammationka. Waxaa kale oo kan mas'uul ka yahay allergiga ama xasaasiyadda iyo waxa marka ay jirto soo daaya, oo wuxuu ka hortagaa parasitiska. Waye kan isagaan iska soo koobno, waxaa jira active and passive immunity, difaaci labaan u qaybinaynaa, active iyo passive. Marka ardaygu waa inuu maskaxdaad ku haysaa markasta active laga hadlayo waxaan jeednaa, waxaan ka hadlanaa antigen, waa wixii xanuunkayna u keenay. Markasta passive laga hadlayana waxa maskaxdaad ku qabanaysaa inuu yahay antibodies. Marka active immunity markaan ku raado waxaad garanaysaa in antigen laga hadlayo, passive immunity markaan ku raadana waxaad garanaysaa in antibody laga hadlayo. Active immunity is the immunity gained when an antigen enters the body, waa difaaca qofku helo marka antigenka ama wixii xanuunka keenaya jirka uu soo galo. Immune response-kiina wuu jawaab celinayaa, antibodies-kiina marka dambe la soo saarayaa. Marka difaac kasta qofku helo markuu xanuunku soo galo waxa la yiraahdaa active. Passive immunity-na waa maxay? Waa difaaca qofku helo without an immune response, iyadoo difaaca jirka aanu jawaab celinayn. Tusaale ahaan, laba hab buu ku heli karaa. Antibodies are injected. Qofka waxa laga yaabaa antibody-gii in lagu mudo. Haddii lagu mudo waa maxay? Waa artificial passive or pass from mother, ama in hooyada uga soo gudbo oo ilmaha yar uga soo gudbo. Marka passive immunity wuxuu ahaa in antibodies qofka jirkiisa soo galo, ama wuxuu soo galay hooyada in naaskeeda caanay uu kale ilmaha yar soo raacaan oo uu noqdo natural passive, ama wuxuu noqon doonaa inuu si artificial loogu mudo oo uu noqdo artificial passive. Waa jira natural immunity iyo artificial immunity. Natural hadaan aragno waa si rabaaniyana labo noqon doonaa. Waa immunity gained by being infected, waa difaaca qofku helo markuu xanuunku ku dhaco. Maxaa loo jeedaa waa active. Marka maxaa jira natural active oo ah markuu qofka xanuunka ku dhaco, or by receiving antibodies from the mother, ama qofkii inuu ka helo hooyada difaaci jirka, kaana waxaa loo yaqaanaa natural passive. Eeg marka naturalkii labuu noqonay inuu xanuunka kugu dhaco oo ah natural active, iyo in difaaci caanaha hooyadaad ka hesho waa natural passive. Artificialkiina wuxuu noqon doonaa laba, immunity gained either by vaccination, in difaaci qofku ku helo tallaal. Marka qofka la tallaalo waa active, waayo waxa lagu mudayaa antigenki. Waxa kale oo noqon doonaa injecting antibodies, in qofkii ama antigen lagu mudo oo uu noqdo maxaa la yidhahdaa artificial active, ama in lagu mudo qofka antibody oo uu noqdo artificial passive. Way waxaa kaloo jira inheritory immunity, waxaa jira immunity qofku soo dhaxlo oo uu ka soo dhaxlo maxaa la yidhahdaa waalidkii soo dhalay. Kaana inta ugu badan maxaa la yidhahdaa qofku wuxuu adkaystaa xanuunada, difaaca waalidka laga soo dhaxlaa waxaa la yidhahdaa inheritory immunity. Immunity gebigiisi baan soo koobna, difaaci jirka waxaan u qaybinaynaa laba, waxaan u qaybinay innate ama inborn oo qofkii maxaa la yidhahdaa ku soo dhashay, iyo acquired oo qofkii uu kasbaday. Kii acquired-ka soo kasbatay labaan u qaybinay active, markastoon active ka hadlana waa antigen, ama inuu noqdo passive.
key active kan noqday labaan u qaybinay inuu noqdo natural active oo ah exposure to infectious agent wixii xanuunka keenay inuu qofka soo galo waa maxay waa natural active ama artificial immunization in qofkii la talaalo talaalkiina wuxuu noqonayaa artificial active key horana natural active antibody passive iyo antibody ama difaaci qofkii inuu helaana labo noqon maternal antibody soo yada antibodies gaadi inay caanaha naaska ilmaha yar ay soo raaciso oo a natural passive iyo artificial waa in antibodies qofka meel kale laga keenay lagu mudo oo noqonaya isaguna artificial passive way fascination waxa ugu dambeeya waa talaalka fascination ka definition gi saadan sheegno waxa weeyaan administration of antigenic material waa in qofkii maxaa la raadaa antigen shay ka sameeyay lagu mudo marka damana shaygaas uu kiciyo qofka difaaciisi kaana waxa weeyaan ka loo yaqaan adaptive immunity ga ama acquired kana waa kasbana waa in qofkii lagu mudo antigen ba waxa loo yaqaan fascination fascina waa in la diyaariyo shay ka kooban antigen ki qofka lagu mudayay ee kani waa wixii qofka lagu mudayay process ki lagu xaynayna waa fascination ki waa talaalki ama immunization ki waxa qofka lagu mudayna wuxuu noqon karaa whole organism bacteria dhan ama virus dhan baa lagu mudi karaa dead one iyagoo dhinta lagu mudi karaa harmless version iyagoo daciifa ama waxa loo yaqaan attenuated ayaa qofka lagu mudi karaa harmless form toxin iyagoo sunna lagu mudi karaa or preparation of surface antigens ama waxa la diyaarin karaa antigens ka surface ka sare yaala marka fascination marka laga hadlayo inta ugu badan markii koowaad ninkii keenay wuxuu sameeyay maxaa la yiraahdaa digaagadu soo qaaday digaagadii wuxuu ku muday bakteeriyada cholera ku keentay digaagadaha oo daciif u group digaagada ku muday way ka bogsadeen markiiba markii dambe wuxuu soo qaaday groupkii bogsaday iyo group kale oo digaagada wuxuuna soo qaatay bacteria fresh oo imika cusub oo imika la soo saaray labadii group uu ku muday groupkii dambe markii hore aan la talaalin digaagadii way dhinteen groupkii hore ta daciifka uu ku muday talaalmayna way ka bogsadeen tii freshkii waay way talaalmeen talaalka inta badan qofka waxa lagu siiyaa ama xididka laga siiyaa fiinka ama qofka muruqa laga siiyaa ama dhibic yar oo afka qofka lagu mudayo ayaa inta ugu badan maxaa la dhaadaa laga siiyaa difaaca qofkuna kor u qaadaa problem is with fascinis waa inta aan ku soo qabano dhibaatada uu leeyahay talaalka waxaan qofka lagu mudayo waa maxay saddex dhibaato leeyahay dhibaatada koowaad waa maxay waa poor response ciyaalka qaarkood marka la mudo si fiican uga jawaab celiyaan oo antibodies ma sameystaan maxaa keenay inaanay si fiican aanay ugu jawaab celin kow waxay leeyahay defective immune system ciyaalka ayaa si fiican aan talaalka ugu jawaab celinayn waxay leeyahay maxaa la yiraahdaa difaacooga cilada ay ku jirtaa sidoo kale ma haystaan B cells iyo T cells ma laha sidoo kale ciyaalka waxa ku dhaca badanaa waa ciyaalka macaluuleed malnutrition ku dhaco sidoo kale ciyaalkaasi ma haystaan proteinada lagu sameeyo antibodieska ay sameeyaan lymphocytesku dhibaatada labaad ee talaalku leeyahay waxa weeyaan ka saddexaad ciyaalkaasi si fiican aan ugu jawaab celin waxay halis ugu jiraan xanuunada la isugu gudbiyo waayo difaac ma laha dhibaatada labaad ee talaalku leeyahay waxa weeyaan antigenic variation waxay isbedbedelay waxaan qofka lagu mudayay antigenka antigenic variation kuna labo uu noqonay antigenki qofka lagu miday ama inuu in yar isbedelo difaaca jirku waa qoonsan karo ama inuu in fara badan uu isbedelo waxaa jira antigenic drift when there are only minor ama small changes in the viral antigen antigenki fayraska haddii in yaroo naqan uu isbedelo waxaa la yidhahdaa antigenic drift antigenic shiftina waa maxay when there are major or large changes in the antigen marka waa maxay qaabkii structure-ki antigenka ama in badan buu isbedelayaa oo waa shifti antigenic shifti ama in yar buu isbedelayaa waa antigenic drift marka haduu in yar isbedelo difaaci jirku waa qoonsan karaa haduu in badan isbedelo lama aqoonsanayo ka ugu dambeeyay waxa weyn antigenic concealment in antigenki qofka lagu mudayo uu isqariyaba conceal waa hide inuu isku qariyaba proteinadii jirku jiray saddex buu noqon karaa antigenis qaarkood waxay ku noolaadaan jirka gudihiisa tusaale ahaan plasmodium malaariyada baashan keentay plasmodium waxay isku qarisaa jirka gudihiisa marka waxay iska qarinaysaa talaalka inuu soo gaaro some ka fadaa themselves in host proteins qaarkood antigenis waxay isku qariyaan proteinadii qofkan ay ku jiraan u lahaa qaarkoodna waxay ku dhex noolaadaan qofka gudihiisa waxayna saameeyaan T helper cells-ka kaana waxaa ka mid ah HIV-ga halka waxaan ku soo koobnay chapter-kii saddexaad ee immunity-ga aad iyo aad baad mahadsantihiin.